aasaasaha iskuulka agoonta ee samowada ee magaalada muqdisho ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena zeynab maxamed aadan munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay aasaasaha iskuulka agoonta ee samowada ee ku yaalla degmada xamarweyne kaa si lacag la'aan ay wax ugu bartaan caruurta agoonta ah ugu horeyn maamulaha guud ee iskuulkaasi daahir maxamed raadif ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay ardaydani agoonta ay wax u bartaan waxaan ku leenahay soo dhowow maalintii aad bixisaan oo kale sawgutina kuu sameynay waa xasuusanaa waxaa noogu tagtay oo ammaana noogu dhigatay ilmo agoon oo hadda kuwan garabkaaga taagan ah maanta waxaan kugu wareejinaynaa ilmahan agoonta ah ee aan noogu tagtay ammaanada aan ugu dhiibatay sidoodii ayagoo ah insha allah waa kan gudoomiye ilmihii la wareeg waa kuwana gadaashaada taagan gudoomiyaha degmada xamarweyne cumar shariif jeeg oo munaasabadda isna ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiimadu gaar u tahay in caruurta agoonta si lacag la'aana wax loogu baro marka maanta wuxuu u imaaday wax kale maaha in bulshada soomaaliyeed horumarkeeda wax alla wuxuu ka qaban karo ka qabto gaar ahaan in dadka dhallinyarada degmada xamarweyne ku nool inuu kii shaqo la'aan haysana inuu wax la sameeyo kii waxbarashaa inuu waxbarasho la toosiyo marka axmed cumar shaclo waxaan leenahay soo dhowow dalkaaga imaaday dal shisheeye maaha bulshadaana maanta iyadoo aanan laga dalbanin ayagaa marka ay maqleen inaa imaanaysid soo xilqaamay nimankaa arkaysid farax ayay maanta ku joogan waxaa loo baahan yahay nin kastane inuu ku jiraysida axmed cumar shaclo ugu dambeyntii aasaasaha iskuulka agoonta ee samowade axmed cumar shaxshaxlo ayaa shaaciyey inuu ku faraxsan yahay inuu dalka dib ugu soo laabto isagoona intaa ku daray in caruurta agoonta ah si lacag la'aan ah waxay ku bartaan in muhiimad gaar ah ay tahay axmed cumar shaxshaxlo ayaa dadka degan degmada xamarweyne ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka degmada isagoona u mahadceliyey gudoomiyaha degmada xamarweyne waxaa nalaga rabaa dadkeena xamarweyne joog idinka gudoomiyaha la shaqeeya gudoomiyaha keligiis shaqadaa ku fiirsanina aniga wallaahi waxaan u imid xataa nafsateeda inaan u waayo cumar shariif dartiisa wallaahi cayaar maaha wallaahi xataa nafsateeda haddaan u waaynaha cumar shariif sababtoo ee qofka asaa laga arkaa qofka markuu dhulkiisa jecel yahay inaad jeclaatid waa dibo cumar shariif nin dhulkiisa jecel waay nin dadkiisa jecel waay ilaaha jecel asma insha allahu tacaala dibna ma arkaayo waa mahadsantii waa isku imaanaynaa kheyr badanna waa idin wadaa insha allahu tacaala zeynab maxamed aadan soomaali cable magaalada muqdisho